garajaan cagaar cali waxan leeyahay garajaan maalo walba meel baad waradaa haddii wax magacaabsan meel dadku ku dhayahay oo la isugu yimid oo lagu wada tashaday wax ku magacaaba budleen bay dadkaas waxa la dhisteen wax la lahaayeen baarlamaan ku lahaayeen madaxweyne ku lahaayeen wax laala waxay ka qabtaan ma jirto budleen waxa uu jirtay hay'adaha halkan jooga waa hay'ada qusayay dhinacan bariga iyo budleen ama garoowe inta aynu tashanano oo talada gobolka waxaa ka godaa dadka shacabka ah ee degan anna waxaan ahay ragga dee talada kuleho mas-uulka ah oo maaragta kasoo jeeda deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn marka ciidamada halkaasi joogayaan gobolkaasi ku dhex jiri maayaan kana bixi maayaan deegaanka garajaan cagaraal cali waxaan leeyahay garajaan maalin walba meel baad warada markiinaad warada waxbaad kusoo magacowda mar jijigaad warada waxbaad kusoo magacowda wax socdana maaha dadka ka daa dhibaatada dhibaatad ku haysaa kadda haddaad wax magacaabasaan meel dadku ku dhanyahay oo la isugu yimi oo lagu wada tashaday wax ku magacaaba rag dibadda iskaga maqan oo 2019 dalka ka baxay oo danahooda gaarka u shaqaysanaya waa tiri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa khaatumi hoggaaminayo mas-uulka xukama halkan aan anagu joogna maalina kabaana bixin marka waxaan leeyahay shacabkana waxaan leeyahay gobolka sool iyo deegaanka odayaasha dhaqanka cuqaasha iyo garaadada iyo suldaanada iyo boqorada iyo sheeganayaa aniga waxba maaha imana matilaan gobolkiina ilaashada dadka degaamada kale ka yimi ama ciidamada halkaa joogaan ahayn inay nabadgaleen nabadgelyo ku wada noolaada waxaa la yidhaahdaa hay-adaha gobolka quseeya ee dhinaca horumarinta waxaa jiraan Hargeysa markii budleen joogi jirtay budleen waxa oran jirtay hay-adaha halkan jooga waa hay-ada quseeya dhinacan bariga iyo Puntland ama garoowe laasaanad kuwa quseeya waxaa jiraan Hargeysa Hargeysana iyagaa ka talinayay oo maamulka budleen bay dadkaas waxa la dhisteen wax la lahaayeen baarlamaan ku lahaayeen madaxweyne ku lahaayeen wax laala waxay ka qabtaan ma jirto madaxweyne ku-xigeenka axmed cilmi cismaan kursiga uu ku fadhiyaa maaha kursi shacabka anigu waa ka soo jeedo quseeye waa kursi isagu gaar u leeyahay abna wax kama taro horumarin wax kama taro cabdulaahi maxamed warsame bidhaana halkan dowladdii dhexe ku jiraa isna isaga ay shaqaysta annaga waxba nooma qabto واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكاشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لبات هم بات كوش بنكرتا